هلا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صباح وناكسن وعن بتاليل عن ولاليال ساكا وحان كهر لينا دقاله شان شيء دقاله اللي رادو نلاش و important وحويان هن قفكو حدانو دقاله لهين ولقيس دبكم بحيو دقاله ونلاش عاس عاس كاد وحكستها دي لغسيو ودن دقاله لهين مانو والبواكا قاتي سنتهي ميل مقاريس ان سيدو أبدان وحضر كيسا ان داد بادان او محيهي توي اما بيل لو سو درو اما ايقو كوي بيل كدرية او بيل بادان درية عدان مانو والبا علمو دا عانو دا دينو قادان اي وحا ويان نلوشو وحا فريم دا دقالة برابلم كو هايستا او دان دقالة هايسان او دان قعانتا دا بيحكو جرين واد اركتي واد ور وريسا واد ور وريسا وحين نلاشك وقوق سبيس قفك لين هاد أمدين أمدق وحصو ورصت لكن هاد وحاجة دقالي ستو إن ميل بعد جاريسا سوى البعض هادو شقي صار دم واحد دقالي سنين إن محي أي توي ميل كم ورو بحيسد ورور هاد هو يطاي أما عاد جبرت ورنا عنده هذا وح كويسن جاء وحقو قفر ما يسترس يتشش مر الله لي مركي عنده هذا وح كسي بحياة أنا جاي أنا مليون تايمز وصوت هذا يو أرك وحويان إن قبلها الصومالي هذا تادوا إن دين داش الله شق يستمر والبقى عن توه حلو جاي استوان وجاي لعك هديك عن الجاي يمر والبلا صابحيو ما بديك ما يسون لكن وح مركع أد وفكرته وعداد بقولت شلين دم على إن هذا وح كدكته وحويان نقوم كرتها محيي تورت النمبر وانة لعج عنتي نادي سوق الشو وعلى واحد كمان كرتينه كفايدين كرتينه كفايدين سين سكوداي أتكوش قيسين بقول كاتمان شلنا هدي كوسو كرني كرت بقول كدولار تمان دولار فايدة عدد كويليسو إس وفي عنده إن إيه كوسو كرني تمان كات دولار وحسايو دكوا المعاق وقولنا يا النفط هذا حدية أنا تسمعي كرن قالوا دو واحد ترى هذا ماني بروبلم ماني مصرف كريسو لعج بروبلم كذا لعج مصرف كريسو وحويان wax kasto lagu siiyo hadii maanta markay ku soo gasho hadana ay bari ka baxdo waxa meel magaaraysa waxaan la hadlayaa gabdhaha qurbaha jooga dirac $1000 iyo dirac $500 uma baahni 20,000 inaad alaabo jaqafo jabaysa aad ku soo gadinna uma baahni qiimahaagana waxba kama bedelayso aan waxaan idin sheegayaa hadaba anuu markaan wax gadanayo waxaan ka gataa maxay ahay toy shayga dharka aan gadanayo waxaan jecelahay inaan dukaan cusub ka gato shayga aan markaa xiranayo maxay ahay toy waxaan jecelahay inaan ka soo gato especially dharka islaamka laakiin waxyaabo fara badan waxaan ka gataa aan kichich waxa laga yaaba kuraas brand iyo leedar cusub oo dukaanka $3,000 ka joogta $600 inaad kichich ugu hesho $300 kuraas qurux badan aad ugu hesho no mashad ka keenta qof ugu ma jirto kuraas qurux badan oo gurigaaga qurxisa waxa weeyaan gurigaaga wax yar ayaad ku qursan ku qurxisan karta inaan ana ayaanu saaxiibana waxay leedahay guriyo guriga ay ku leedahay dalkan maxay ay tahay wadankina waxbay ka dhisato wax dabeeray ba samaysato bashal baan wada hadlayn inaan taa waxaan ku jecelahay well educated waa qof wax bartay ilaahay qeyr badanasi ilmaheeda ayada soo qursatay intu ilaahay siiyay gabadha waxaan ku jecelahay wax walba waxay ana wax badan baan ka bartay wax walba waxay fiirsataa halka ay raqiis ka yihiin wax walba waxay fiirsataa markay intaas off 70% off 50% off ayay soo gadataa wax walba computerkaysa u fiirisaa wax walba journalka lagu soo tuuraysa u fiirisaa war wax waliba waxa raqiis waxa laga yaaba gabadh inay go'aansato inay gobol kale qof kale u guuro ama cadaan noqdo oo meel shaqo ka helay alaabta ku soo gatay 6,000 ayuu maxay ahay toy maatay toola kaasinaya $500 oo kaasha ku raba ama ka yar arka waxa weeyaan aan gabadha Soomaaliyeed aan anigu waxyaabo badan oo wax ku sharshar raacdo waxyaabo badan oo isticmaalo waxa ka soo gataa Folio Village Canada iyo Mareykan baa way ku taala waxyaabo badan Folio Village baan ka gataa aan maxay ahay toy oo aan isticmaalo maxay ahayta waxaan ka soo gataa qalimaanta bacdan baad uga helaysaa $1,000 waxaan ka soo gataa buugaagta aan wax ku qorto ayaan sometimes waxaan ka soo gataa binderrada waxaan ka soo gataa maxay ahaytoy toyga caruurta ku ciyaarto
waxaan ka soo gataa folio village toygi ka joogay suuqa shadan sodon kun sorry sodon shilin ama afartan ama konton shan dollar baad ku soo gadanaysaa ilmahaaga gurigaad keentaa waad barisbare garanaysaa disinfected horo ka isticmaalayaa ilmu maxay ahaytay wax walba marka qolofka laga diro waa isku mid maxay ahaytay marka waxa weeyaan dhaqaalaha shilinka jeebkaaga ku jiro kaas ayaa adiga ku anfacaya isku day dirac dhowr boqolaad ka bixisay habeenka arooska marka la tago waa habeen gabadhoodhan waa isku mid ma garat intaasoo dahaba haddaad isku soo rartay gabadha blukaatiga isku soo rartay waa isku mid muhiim waxa ah oo naftaadu habi ku noqonaysa ma aan diraca guriga yaalo ma aan sariirta iyo kuraasta daynta kusoo qaado intaasoo kun maalin walba ma aad naxayso markay naagtad kasoo daymatay albaabka kuusoo istaagayso ama qofkii daynta leh albaabka kuusoo istaagayo ma aan gaariga kotanka kun iyo afartanka kun aad kusoo qaadanaysid oo maalin walba bangigu caanaha ilmaha kahala baxayood warwaraysid ma ahan ma ahan farxaddu kama timaada waxaa farxaddu waxay ka timaadaa qalbigaaga waxaan kaloo idin sheegayaa isgabdhaana waxaanu kaloo samaynaa stress marka aan isla hadalno marka aan isku buuqsanahay marka ama faamiligayaga ama guriga ama hawshana karto ama aanu reerka wax ka jiraan mar alla markau madaxu iska buuqaba shabin baan aadna wax alla waxaan loo baanayn ayaanu wax yaraan uhaysanay aanu kusoo dhammayna iyo waxaanu caruurta u haynay taasina markaasa markaan guriga keenno aan warwar la fariisana meeqaad alaab intaad kusoo gaday intaasoo lacag markay maskaxdaada guur istiri ama aad gaajootay shilinkuu goyn weyday waxba kuuma goynayso wax ay kuu goynayso ma jirto marka waxa weeyaan wax aan necessary ahayn markaad iska ilaali waxa ugu daran oo anigu ilmaha markaan korinayay iigu darnaa waa suuq aadis in yaroo shilin marka iisoo korodho markaa dhigtaba ama afrikan dad uga farxin jiraan u diri jiray ama waxaan la aadi jiray suuqa suuqa markaasa dharka kala batay kala batay kala batay markaasa meel dhowna saad u dhaqan jirin annagoo dhanna dhar problem baan qabnaayo qofku markuu fakhri kusoo koray maxay ahaytoy wax alla waxaad aragtaba waad gadaysaa ilmihii boqol iyo labaatan dhar oon meel la kala dhiga lahayn oonay u baanayn oo gurigoo dhan wasaqaynayaynu soo dhoobaynaa maxay ahaytoy oon shilinkii kusoo dhammaynayna gabdhihi waa laysdhaaf gabdhihii waa laysdhaaf gabdho waxaa jiro maanta fiiri guriga ama shan boqol maanta kusoo adeeg ama laba boqol kusoo adeeg ama boqol kusoo adeeg bari haddana waxbaa dhammaanaya waa inaad suuqii tagto horta suuqa ka jooga anigu waxaan ogaaday suuqu inuu yahay gaaladu wax alla waxay isha jeclayd bay halkaa dhigta shilinkaaga inay ku furtaan bayna u jeedaa iyo qof kasta oo wax gadaya dadka businesska iskalo marka waxa weeyaan horta suuqa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ana intay wiilashaydu daraifinka barteen iyago ilmahaygu waa ka rayst ayagaanu diraa waxa alla wixi la rabo caano ooy caanaa dhammaaday soo qab waree caano soo qabta qaada bankaarka anay soo qabanayeen anibaba arkaya maxaan soo gadi waxba ma soo gaday aad baan ugu dhibanaa bikaase nolol faqriyo adag baan kusoo garay shay alla shaygaan arkaba caruurtayda ama ha u baanaadan ama yeno waxaan arkay intaasoo dhar oo maraan guurayay aanan ogeyn inaan soo gaday oo gurigayga ka buxdo bixyaan kusoo gaday ku jirto weligii caruurtayda xiran waxa weeyaan markaan shaqaynayay intaan dharka dhaqilaataanka umahayo baan mid kalaan soo gadaa mar alla markaa subax isagisaan u waaday markaasaa shan boqoloo beero sagisa intaasoo dhara markaasaa si aan u kala nadiifiyaha dhowna waaya markaasaan intabaca ka bixiyo meesha donationka geyn jiray ilan geeyaa meesha dadka lagu sadaqadeeyo aan geeya maxaytay ilan waxaad u dhiibaysoo qaadayo dadkaaga u geynayaaba iska yar marka waxaan kuu sheegayaa gabdhaha soomaaliyeedow suuqa suuqu waa ina furtaa ka gabada suuqa intaad ka gaban kartiin ka gabada maxaa kuu soo haray sadaqad waxaad bixinaysa gacantaadu saasa ahaato gacantaada saasa ka dhigin haddaad saa ka dhigto maantana waxaad haysa baad dad siisa maantana waa ka toogsanaysaa ama dayn baad ka raadinaysaa ceebka weynu ma jirto adoo dabadaha joogtid inaad maalin walba caano toogsato oo maalin walba caano kaa go-aan oo warwar iyo tashiish kugu furmo ma wanaagsana faamiliyada problemkoodana in badan bay koonskaraysa bicaase ninku markuu intuu soo daalo soo shaqeeya wuxuu ku keenaba aad ka baahantay iimaankaad laday waxaana waxba mali buley iimaan mali ide wax qalada ood sax umalaynaysa ad samaynaysa waxa weeyaan soomaalida waxay tiraahdaa tiisaba daryeela ayaa ta kale ku dara gabdhaha soomaaliyadow waxaynu ka selfish bay dhahaan gaaladu waxaynu ka xishoonaa inaynu nafteenna wax siino selfishku waa qofka naftiisa jecel war naftiisa wax siiya oo naftiinna wax u dhiga oo horta qof kale intaad adigu warwarka ka bicin lahayd adigu warwarka iska bicin ma garatay
war nabiga wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam, saas saasna ha noqono gacantaada xir, saasna ha noqone, sidaas noqo. Shilinkay kusoo galaba inaad dirto ood qof kale u dirto ood kaga farxiso, waxaanaad dir, waxaana hayso, waxa diriddu ma xuma, laakiin waxaanaad dir, waxaana hayso. Suuqaana intaad suuqa ka wareegsan kartid, ka wareegso suuqa. Hooyaa tahay, caruur baa dhashay, hebel baa kan u baahan, heblaa kan u baahan, hebel baa kaas u baahan. Markaasaad waxaa la wixii meesha yaallo dhan aad maxay ahaytoy soo aruurinaysaa. Businesskuna waa wuxuu kugu talagalay inaad wuxuu dhan aruurisadood kaashkaaga uu qaato. Maxaa ku saaray diraac $1,000 iyo hebla uma baahnid? Naa dhul yar, dhowrkuna hadaad isku keento meel dhul kasho, naa dhowrkuna hadaad isku keento qof aamin ah, hadaad hesha business ku samayso wax aaminaaba yare, waxaadan aamin ahayn waxaaga ha isaga dhiibin. Naa wixii alla ku siiyay adigu isku qor oo qof kale ha ku qorin. Naa ilmahaaga meel wuxuu dhigo, maxay ahaytoy? Naa ilmaha u samayso meel yar, ayagu hadday gaaraan account inta u furatid, ugu gur, ugu kurido, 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 waxbay noqonaysaa. Maalinta $20 bisha hadaad meel dhigto, waxbay noqonaysaa. Maalin walba qof un waxa badnaata ha yaraatay. Maalin baan caruur, caruurtayda waaweyn markaan responsaraayo keenay, baa laygu yiri tigidka iska bixi, anoo lacag iyo waxba uhay. Soodir, soodir, reer baan ugu soo horreeyay. Keligay unbaa wax walba qof walba la dhil garaya, wixii soo baxa ab iyo abti iyo maxay ahaytoy hooyo iyo walaal. Shilin mahayo ilmihii inta laysoo wacay safaaradii Canada, laygu yiri caruurtii tigidka ka baxso. Waa laguu soo qaadayaa New York intaasoo $1,000 IOM-teeda kusha. Waa ilmo yaryar, waa inay qof lacag dheeraadaad bixiso, qof baa soo qaadaya. Markaasaa yaa ilaahayo gacmaha u taag, ilaahayo waa ikashif. Markaasaan u tegey gabdho, u tegey waryaara gabdhihii baan u tegey wara, arrintaas ay haysato caruurta tigidkiina waa diyaar, ana lacagta ma hayo, war hallay caawi. Ilaahay baan kugu dhartay, ilaahay qeyr badan ha siiyo Fuziya. Waxaan xasuustaa gabdho daasadii fura, daasadaha ma aragtay yaa shishiidka lagu shishiito dhalooyinka furka leh yay ku quraan. Markaasay jikada gadaal geliyaan qaarad 20 iyo 30 iyo 40 wixii ba intay soo saartood arkayso maray konta ku riday, maray 20 ku riday, isku hagaajisay tiro walaal intaan aan waayay qaaday iska soo celi oo gabar kale u tag oo sidii oo kale ay meel ka soo saarto oo midda sarirtii joodaga dhexdooda ka soo saarayso. Gabdhahaasaan maalinta u baxsaday, haddaanay gabdhuhu sidaa wax u dhigan lahayn maalinta caruurteeda waa laga kansali lahaa flightka. Marka waxa weeyaan 20 meel isaga qari, 30 meel isaga qari, guriga meel uga qarso. Maxay tahay guryuhu wax kasta dhici karo, laakiin dadaal adagu meeshaad wax ku qarsan karta ku qarso, meeshaad wax kaysan kartid kayso. Waxa dahab haddaad maanta lacagtaada gelisood istiraacdo dahabka gad, bari qiimo badan ma goynayo. Haddaad shaqaf iyo sareer soo gadana waxba kuma goynayo. Gaariga maanta 10,000 deyn aad kusoo qadatay gad haddaad istiraacdo 20,000 kuma helaysid. Marka waxaan kuu sheegayaa wax aan macno lahayn, wax walba wixii ugu jaban ood qaadan karto gado, emergency baa kugu imaan kara, waalidkaaba emergency ku imaan kara, bini-aadam naf baa kugu jirta, ilmahaaga wax ku imaan karaan, dadku waxbay qabsanahayaan. Gabdhihii waa isdhaafeen, gabdhana shilinkoodii dirac iyo waxay ku dhameeyeen iyo guri qurux iyo ayadu cadayso isku mari, gabdhana dalkiiyo dadkiiba waxbay ka qabteen, guryay degan yihiinna waa leeyihiin. Maxay ahaytoy dalkeena waxbay ka dhistaano? Maxay ahaytoy waddanka hadda waa soo agaagaya gabar waluba? Maxay ahaytay ilmaheeda meelay ku retire garowday iyada ku nasata iyo meelay caruurteeda gays ku haysata iyada u tahay iyo waxay dhashay iyo samaysteen? War dadaala, war dadaala, war wixiina qof kale haysaga dhiibina, war idinku gacanta ku haysta. Na halka qalbigaa ku degan markaa gacantaada wax ku jirto waa fiirsada. Markaad meel wax ku ogtahay ma warwareysid, qalbigaa wax kuugu ogtahay. Hooyo qof meel wax ku og noqo oo meel wax dhigtay. Waxaaga haddaad qof dhiibto waa inaad ka barido. Meeqa gabdha Afrika inta lacag u dhiibatay walaalow? Waa dhiibtooda iyo 10,000 walaalkaad ku tiriyay soo diruu yiri abbaay hadda ma ku heli kara lacagtii dhan business yaalaabaan geli. Yaa gacanteena wax ku haysta, wixiinana qof haysaga dhiibinin, diracyo qashinna wixiina iska gelinina. Maxay ahaytoy naa shan shilin haddaad meel ku rido ood lacag bay noqonaysaa, shan shilin haddaad meel iska dhigto barri waad u baxsanaysaa. Allah waad aragteen storka markaad tagto, dukaamada markaad tagto, haduu 10 cent hadday kaa dhimatay alaabta laguma soo siinahayo waa lagaa reebahaya. Ma garat ceebtaad dareemaysidna waa arkay. Waxa matabcade matashiishe iyo matoshe ilaahay nagama dhigo. Ma garat gabdhaha Soomaaliyood oo dhan baa u badan, especially gabdhaha tabaryarida kusoo koray sidoodoo kaleo markaad timaadiin kusasaysiin wax walba. Maxay ahaytoy wax dhaqaalaysta, wax dhaqaalaysta
هداد لبعتن ميل سكر ردي كرتود هداد أبقول كردي كرتود وح والبا مركا يكسو قلان لبعتن ميل سكر سلمانسي مرادا دانا هاو الشيقين كنهر وحد ميل كرد ده كدب التقيني كار كار قوان أدق كار وحد قوان كار تبوا كار كرتا وحد أركد كنت أدق ميل كرد قبلها آمكا أيو تدنا ما تعلان وقبلها آمنا هدي الله يسالو أيو تدوا أصدا وحل قولك تايدنا لك هل مربادو حسكو كا كار قادان يسا مركاسي ميل في عكو قفين يسا ama dhul yar ku gadatay ama baahi taale isaga asturtay ama ilmaha gaar ah uu gadatay ama mid college ka uga bixisay maxay ahaytay ama safin ka ugu shubtay u haysay ma sha Allah tabaarak marka waxa weeyaan waxana dadkeenana waxa la sadaqadeysto waxana hal dhigto diraca iyo doorna faana shilankaaga ku bixinin iyo guri xuno baribaad ka guureysid waad aragtay aan oda barito la dadab qadinaad gado shilinki lacagtaada ka helayni wax u dhawtoon haysaga dhumin gaari deyn oo riba ah oo 40,000 iyo 50,000 ana walaalay hays ku rari maalinta riba soo qaadato ana gaari deyn hadda soor kor soo qaato 50 sano bixinayo kuleelku ila galay ilaahay ma sheegi kara mid yarad ku socoto meelahaada ka soo qabs oo waliba soo gatay taxi inaan ka dhigto taxi ku wato meesha stulada soor muuriban gana ilaahay ba iga reebay qabowgi igalay iyo leerta igashay ma maay kartid gargaaladan ribada waa ku qarinayaan adoon arkaynin maxay ahaytay walaalayaal salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh mahmal aan dhigan $5 dadaysa tush shilin meel qari shilin meel ku qari ma garat shilin meel qari aad bari u baxsatid salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh